وزيرك وزارة دارمها قدها فدرالكا يو ديبهوشيسين تأي دولة جبلان مضانا محمي إبراهيم أوغلي أيا مغالا دا كسما يكاد دهفري قرشها استراتيجي دا حالين تا قلافاتك أي سنة تنصوصع تأي دولة جبلان مناصبات دا وحا كسوق إبقلي وزيرك وزارة دا هولها قود وزير دولها وزارة دا وحبرشادة وضياشة لقنكا هاوينكا لن يرادة iyo marti sharaf kale qorshaha istaraatiijiyada ee sanadaha 2024ka ilaa 2029ka ayaa noqonaya mid ugu horeysay ee Jubaland yeelato sidoo u qaxay wasiirka arrimaha gudaha ee Jubaland afayeenka salaadinta Jubaland ugaas Cumar Xiiri ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Jubaland ku bogaadiyay dadaalka dheer ay ku bixineyso shaqadan marka wasaaraddu way maasan tahay hawshan markaan xaqiiqada ka hadlo سيدا لوسو بربراريي اما لوسو اغاسمي حدي ان غعمها قبرنو وحيا ربضان او حدا ان فضوين بفوغانيسا وليد انا غالي عشا دقا غادانا وحان قبنا دباتا اد اوين وحان ايه كورا جينا يا بيبكا ما هستي عليسكا ايه سوماليين ايه نوع وضبالي ايه افر يلا باتاسا عنا كورتاغن wasaaradu iyo waxaanu bayna la qaybsadeen aad iyo aad baad maasantay waay culays badan baan naga dhacay maxaa sababa 24 ka saac markaan u yarnahay 15 kiis 20 kiis baan galay natiijana male meeba miswa ayuu baan dhahayna meeshay ay u yeeyeen kasoo gaadnaan baan ku xalinayna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta Jubaland mudane maxamed ibraahin oogle ayaa ku dheeraaday muhiimadda istaraatiijiyada ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubaland qodob wa xafladan istaraatiijiyada lagu soo bandhigay xaaladda khilaafaadka madani wax siyaasada iyo hawlo kale لما حريرته وحو لا حريره خالين دا خلافاتك اي مدن يهدا بوكان سغاشنك ايو لحدة بيج كاكوبان مارك اللبات وحربا هال شيء و برفسور كنو كتغان امرين اي لكن ان لا شاقه اي مهم تحي و دوكوميتك هو شان سنو شان سنو معانا هدو حوا و دوكوميتي مركز تلبدل كرو ميالير نغضوين كميال كمدا وحاو اللو قران تحي dokumentigan waxaa la review gareynayaa dib u eegis lagu sameynayaa sanadkiiba mar macnaheedu waxa wax kasta oo soo kordho sanadkaas gudihiisa laga manaaqashoon waana lagu dari waana la kubcinayaa laakiin dokumentigan istaraatiijiyadu hadda noo yaallo oo la dhigay oo aan soo bandhignay asalkii waa maxay seel lagu keenay waxa iga muhiimsan asalkiisa maxaa saldhig waa asalkiisa waxa saldhig waa diinteena iyo dhaqankeena marka mar mar kastaaba waxaa udub dhaxaad u ah odayaasha dhaqanka xalinta khilaafaadka markii la yiraahdo wasaaradda policies iyo dokumentiyo bay shaqo ku leedahay saldhigga xalinta khilaafaadka udub dhaxaad waxaa u ah odayaasha dhaqanka weligeedna dhaqankeena soomaaliyeed saas u buu ahaa taa marka macnaheeda beddelkeeda in dokumentigan la sameeyey waxba kama beddelaysa way kordhinaysaa maxay ku kordhinaysaa saddex shay ku horta waxaan la aasaaso meel laga raaco in la helo labo hadaan kordhin karno aqoonta iyo adduunka hadda wuxuu u gudbay IT u gudbay hadaan kombiyuutar iyo in la record gareeyo khilaafaadka dhaco iyo noocyada yihiin iyo sida loo xalliyaan u heli karno qodobka ugu saddexaad ee ugu dambeeyo hadaan meel kasta oo odayaal dhaqan ay joogaan tuulo من إلا استيتكا أو غلاها غورتيدي أو غوصر ريسو هادان اسكو حير أصلا ينكر مركو دوكوميتيكا هادا سيدي سبا في ريسو انت أصل كأهو إسراع راعو بوينتين إسراع راعو أنا أسفع عنا أخري مركي لا دوكوميتيكا لدياري هاداد في ريسو مركا وحاوة بكومعين آيا أود ويالا آيا مورطان أوين آيا أوين آيا أوين آيا أوين آيا أوين آيا عبدالرساق حسن أوربانتي جبلان كسما يو